subax wanaagsan saaxiibyal. Waxaanahay Cabdullaahi Duulaye. Saaka shil gaari ayaa ka dhacay magaalada Ceyr Gaabo habeenkii xalay. Ayaa gaarigani galay gurigan oo dadkii lahaa ay hurdeen. Inkastoo aanay jirin wax dhibaato ah, darawalkii gaariga ayaa la sheegay inuu markuu gaarigu dhacay ama gaarigu halka galay uu halka ka baxay halka ka hortisii. Ma jirto wax dhibaato ah ama weyn oo goobta ka dhacday, laakiin waxaa burbur baanay soo gaaray gurigii ay degnaayeen reerku. Dhibaato weyn oo saasina ma jirto. Burbur weynna waxaa soo gaaray baabuurka iyo reerkii. Gaariga ayaa la sheegay inuu ka yimi cusbitaalka Asli Maydi, halkaasoo xalay kooduu kasoo rawaxay. Inkastoo uu shilku halkan goobtan ka dhacay, guriga reerku degan yihiin ayaa isaguna jeexdumay sida aragtaan. Oo baabuurka waxaa saaran taayiradiisa hore ayaa saaran. Dalawarkii ayaan waxba ku noqonin, waxna foo ku baxayna ma jiraan. Shilka yara fudud ayaa xalay dhacay amarkii leh.